مسؤولين تحسبي معارض كاي وداني قبل كسنة جي قار كم إذا تاجريا شحسبي قاسي أي سب وحدة وتاجري شروينية حسبي وداني دوان كسو جب جبي يي مجال ده هرجيسة سدوا كلنا وحي مسؤولين تاني تاجريا شني جواب هذا كبحيين حبنا دوان مجال ده عير جابو كشاعيين كبيرين جرب كتوسين تحسبي قاسي قوة سواء مسؤولين تاني كتل مامين إن أي كم إذا هايين حبنا كترسن أورك قرن كيناو وقورينا وح هالكاسي الله يا فيين كحسب جا معارض كي وطني قبل كسنجة ياسين علي الدير قدومي هدق ماذا عير جاب حسب جاسي حلدبان محمد عبد الله يحاكي قدومي كحجين كحسب جا وطني قبل كسنجة تاع موسى عاري يحبنا كله شرحين تا مدحوينه مدحوينا حسب جا وطني مرشحة عبد الرحمن محمد عبد الله يكحجين كيسة مرشح والله جو عن سحية يشروينه أيه إنه دورنا هالكين إنه كجت هاجره شوابيس إنه كجت شوابي إنه وركينا قرنك wada madaxweynuhu ay gudoomisada ka ahay oo yiri waxaanu ka soo wareegnay xisbiga wadani waxaanu ku biiray isla markaana xisbiga wadani garka la baxay toosin waxaanu leenahay arintaasii waa nasiib darro shart darro idin tahay ani axmed muumin seed gudoomiy waxaanu ku leenahay gudoomiyaha caroodhin taasi waxay tahay taageerada muga iyo miisaan kale ee aanu u hayno hadaanu nahay heer gobol heer degmo xisbiga wadani shirweynihi ka dhacay magaalada Hargeysa sida qiimaha badan u soo gabagabowey aad baan u hambalyeynayna leen run marka la sheego shirkaas wuxuu ahaa shir oo dhacay saacadaalada xirsahaas oo aad ceedaas oo kala xisbiga kulmiye ka aha maanta xisbiga wadani buu hoggaaminaya oo aad ceedaas oo kala ka aha aad ceedaana gacanta lama saari xirsi waxaanu leenahay hal yeygi wadada aan u hagaajiyo oo hambalyo iyo cabo ku hagoognay wadada soo wareegtay ee sheegatay wadani hadaa ka biyadiideen xisbiga kulmiye ee xisbiga xaqmiga aha waxay ahaydina si wanaagsan u soo maartaan maamul xisbiga shirweynaha soo u dhacay sidii ugu quruxda badnayd ugu xalaalsanayd ugu sharafta badnayd ee xirsi xaaji xasan oo ogtihiin isagu inuu nadan yahay gobol sanaa uu nagaga yaalo meel dheer in reer kulmiye shacabki wadani soo gashaday oo yiri waxaanu nahay garabka toosinta ee wadani waliba hablihii halka hore wada fadhiyay ay ahaayeen hablihii in now ergaabo malaha garab toosinta wadani waa isla wadani xidii wadani ku soo biireysa taa wiilkan baan u leenahay balse hadda aniga waxaan u arkaa in ay sid yar ee daban u soo galeen dadkaasi xisbiga wadani xisbiga wadani waxa la yiri deewa in soo gashaan bariyahan hadal hayntina waanu dareensanayn waanu idin sugeynay idinka iyo xubno yar far ku tirsaaba ka maqan waxaanu idin leenahay deereba abaardii deegaanta soo raac waxaan halkan ka cadeynaynaa in aanay ka jirin gobolka Sanaag wax la yiraahdo garabka toosinta ee xisbiga wadani uu xisbigu mid yahay dadka sheegtay inay ka mid yihiin garabka toosinta ma aha xisbiga waxaan leenahay wax isku qaladeen reernimada iyo xisbiga shirweynihii ka dhacay Hargeysa oo xisbiga wadani ku qabsaday shirkaas oo shir culus ahaa mid cadaaladeedna ahaa waa idin taageersanna ilaahay xisbiga ha guuleeyo aan hambalyeynaya guddidii lagu doortay xisbiga wadani shirweynihiisi madaxweynuhu ka kow yahay madaxweyne ku xigeenka iyo wixii la halmaala waxaan leeyahay maanta ayaydin aydin tihiin madax annana way idinku ogaan doonaa ummada kale ee yara dheeldheeliyaysa soo dhowaada ee halka kan ka sheegtay inay yihiin wadani iyagoo aan ahayn wadani balse aad moodida inay wadani ku soo socdaan ay xoogaa ka yar khaldantay waxaanu idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada iradaasoo hadda noqday oo lagu garaaco labada wasiir oo ka soo jeeda gobolka Sanaag waxaan leeyahay xirsi gobolka Sanaag wuxuu uqtay waxaan u sheegayaa wasiirada gobolka Sanaag ka soo sheega Soomaalidu waxay ku maahmaan wax la cuno jirkaan wariya oo wax la yari jinna wariya xalay ma talbeebateen hadal baan taageeraya sidoo u dhacayna waan soo dhaweynaya si sharaf leh oo hadal ku ruuyay nidaam iyo ka dambeelna ayuu dhacay hadda loo dhiibay oo ah xirsi Cali Xasan xirsi uu ka xidheeyay hoggaan xisbi waa hoggaamiye qaran muddadii uu talada hayay ee 5 sano ah xirsi Cali Xasan waxaan halka ka cadeynaynaa inuu kasbay shacabiga Soomaali waxaan idin leenahay waan idin soo dhaweynaynaa idinkoo ahaa kulmiye waan idin soo dhaweynaynaa wadani baan soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay welkan soo dhawaada xirsi ilaahay baa dee sidoo u shaqeynayay ilaahay baa u arkaa cadaaladda uu ka sameynayay markuu xubiga iyo ahaa wasiirka madaxtooyada kii ku dhacay buu ahaa ku dhaca lahaa wadada ceer gaabo dhaca ninkii lahaa ee u bareeray buu Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.